degmada wabxo ee gobolka galgaduud oo gacanta ciidan kadib xoreynta beelaha murusade xawaadle iyo habargidir oo garabsanaya ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya qaybahooda 72aad 22aad ee ciidanka kumaandooska danab soo gashay maalinka hor ayaan daawadayaal xilligan aan idin kala soo hadlaya wafdi uu horkacayo xildhibaan maxamed abubakar jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya deegaan doorashadiisu galmudug ay tahay beesha murusadana baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalay isla markaana ay weheliyaan saraakiil iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan mudane Cabdifitaax Xasan Afraax taliya ku xigeenkii ciidanka booliska ee gobolka ee banaadir Cornel Cali Cabdi Mahad Alle iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmada Wadxo Wadxo waa mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiyad ahaan muhiimad ugu fadhiisay gacan ku haynta ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka talinayeen gaar ahaan 12 sano ee la soo dhaafay degmada markii laga yimaado muuqaal ahaan oo aad ay u dhusmo weyn tahay isla markaana baaxad ahaan magaaladu ay weyn tahay ma jiro wax horumar ah iyo wax mashaariic horumarineed ah oo dhinacyada caafimaadka waxbarashada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo Shabaabku ay ka inta ay ka talinayeen degmadan ay ka sameeyeen inta aysan ciidanka la wareegin wabxo waxaa horay ciidanka ay ula wareegeen deegaanno ay ka mid yihiin warxoolo ceelboorre iyo ceelgorof kaas oo Al-Shabaab ay fariisimo muhiim ah ay ku lahaayeen istaraatiijiyadda lagu qabtay degmada wabxo waxaa dejiyey gaashaan leh xasan maxamed cismaan xasan tuure oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka kumaandooska danab ahna taliya ku xigeenka ciidanka danab iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska danab gaashaan leh ismaaciil cabdimaalik taasi oo sababtay in wax khasaare ah iyada oo aan ka dhalanin si nabad ah ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda ay gacan ku haynteeda u hantiyaan degmada wabxo ee gobolka galguduud wabxo waxa ay dhacdaa goob istaraatiiji ah waxayna isku xirtaa gobollo ay ka mid yihiin shabeellaha dhexe hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah galguduud degmada wabxo waxa ay caan ku tahay ceelasha taasi oo dadka deegaanka ka saaciday in aysan dhib badan kala kulmin helista biyaha macaan oo hadba halkii ay doonaan haddii ay qodaan biyaha ay si fudud ay kaga heli karaan mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo kormeereen qaybaha kala gedisan ee magaaladu ay ka kooban tahay walow magaaladu ay tahay mid hawoonaysa isla markaana Shabaabku dadkii deganaa halkan ay ku kalifeen in qaab qasab ah ay uga barakacaan magaalada si aysan dadku ula macaamilin una soo dhaweynin ciidanka hunta ee isgarabsanaya xildhibaan maxamed abuukar jacfar taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska danab gaashaan leh ismaaciil cabdimaalik guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cabdifitaax xasan afraax kabtan axmed xasan caraale oo xaaxaalo ku magac dheer iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa warbaahinta la hadlay waxayna ugu baaqeen dadkii deganaa degmada wabxo ee gobolka galguduud in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan iyaga oo ku naaloonaya amniga halkan ka jira islamarkaana ay u yimideen ciidankii xoogga iyo sidoo kale ciidankii dib u xoreynta ee deegaankan dabcan ka soo jeeday halkani waa wabxo waad u jeedaan waxaan filayaa maanta in indhuhu ay dharaar joogaana filayaa waxaan rabaa anigu hadalka hal qaybaan ku leeyahay 12-kii bishii 12-aad 2022 alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ciidamada noocay doona baa ku yimaadina ciidamada deegaanka oo hiiraan ilaa iyo galguduud dhammaantood mahad baan u jeedinayaa awoodda badan iyo xoogga badan ku soo gaaray magaalada wabxo marka koowaad qawaarigtu waa jabeen guushina waad u jeedaan marka labaad waxaan rabaa inaan la hadlo shacabkii soomaaliyeed ee deegaanka qawaarigtu ay ka barakacisay ee ay dhibaatada ugu geysteen waxaan leeyahay hooyayaal eedayaal abtiyaal walaalayaal soo dhawaada waa wiilashiini dhammaan feeriya waa wiilashiini waxaa ilaahay mahadiisa 12-ka bisha 12-aad inaan ku sugannahay degmada wabxo oo muddo dheer nimankii cadowga ahaa oo khawaarijta ahay ay ka reebeen dowladnimada iyo horumarka ay ka reebeen magaaladan MCH kuma yaalla ay gabar ku umisho wax ku yaalla ma jirto waxaan rabaa inaan anoo warkayga soo koobayo dadka magaaladan ay ka qaxiyeen waxa idiin socda waa annaga waxaa hogaamiyahay xildhibaan jacfar oo aad taqaanaan guddoomiye nuur fooley xildhibaan khamsa oo galmudug iyo annagoo dhan iyo dowladda federaalka beenta idiin sheegeen iyo waxa idiin soo socda annaga waaye waxaa idinkugu filan 15 sano oo dib u dhac ah maanta kadibaysan been idiin sheegin iska ilaaliya meelaha ay joogaan waa taarget meel looga harayo ma jirto
magaaladan waxa u timid dawladnimo iyo hormar wa ilaahay fadligiis magaaladan joognimanta waa wabxu muddo dheer cadaw oo gacanta ku heystay mar rabaan qodobad badan hadda inaan ka hadlo dadka deegaanka oo dalkan u dhashay waxaan dareemaa in dhamaan hadda magaalada ay ka wada maqan yihiin oo cadaw oo ka qaxiyay oo qof ku noolaa karta aysan jirin oo hadda magaalada banaankeed ay wada joogaan horta dhamaan waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka oo deegaanka joogo inay magaalada ku soo laabtaan dadkan deegaanka joogo waa dadka walaalihiina oo inii soo gurmaday oo nin walba in hebel loo yaqaano oo dad xoola iyo gaalo in kusoo duushay iyo dad inay xoolihiina qaataan u socda meeshaa ma joogaan dad meel u laabahaana ma jiraan waxaan dareemaa dadka qaar inay isleeyihiin magaaladii waa la yimid waxaana laga noqahaa waxaan noqday nin aana dhulka lahayn laakiin nin dhulka leh meel u laabto ma jirto dadkan socdo waa dadka magaaladan lahay oo dhulkan ku dhashay oo qaarkood guryahan ay degan yihiin oo waaridkood aad tihiin dhammaanteen dad saasaan nahay dad meel u socdo ma lahan magaaladan cadowgu boqolkiiba boqol waxaan gaarantii u sii haynaa in cadowga laga difaacdo intana laguma ekaan doono hadduu alla yidhaha insha allahu meelaha kale oo in ka haystaan oo ay ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaaray hadduu alla yidhaha insha allah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sinaba looma kala harayo ayadoo nooc walba loo isticmaalaa laakiin waxaa ogaatiin nimanka dhulkan qabsaday oo ku habsaday qaab jilcan kuma imaane xoogay ku yimideen xooggaas ay ku qabteenaa looga saaraa haddana cashiro kulul waa loo soo dhigay waxna waa soo arkeen hadda inta hartana waa la dhammaystiray hadduu alla yidhaha insha allah waxbaha cabsanina mar nimanka niman jilcan waaye dadka shacabka bisay ka adag yihiin inay madax ka garaacaan oo xoolihiina ay qaataan oo gabdhihiina ay wataan oo adinka inay bahd dilaan oo sharaftiina iyo magaciinna ay tirtiraan ay u socdaan waana hadda waaba tirtiraan ba haddase ay ku socoto maxaa yeele waxaan ka dareemaynaa magaaladan weyninka ay qabto inuusan maanta hal qof uusan ku jirin wax inay hara ma jiraan waxaa la rabaa qofka bini-aadamkan intuu nool yahay sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa inuu ilaalsado sharafna meesha ma jirto haddii gurigaagii aa ku nooleed oo ilmaha aa ku haysatay inta lagaa bixiyo lagu yidhaahdo duurka u bax ma soo geli kartid duurka markaa gashaan inta lagaaga daba yimaado xoolahaaga lala baxo ayadana aan lagaaga sii harin beerta aa tagtay lagu yidhaahdo falama kartid marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayhaa walaalayaalow magaaladiina kusoo laabta dadkan waa dadkiinni shacabkii walaalihiin waaye qof meel inkaga socoto ma laha inta hartana waa dhammaystirinaa biidnillahi alkariim dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ayadana boqolkiiba boqol sii garab istaagto dadkan wax ka maqana loo dhammaystira hadduu alla yidhaha insha allahu maanta waa maalin jimca oo bisha novembarna iyo 11 tahay meesha aan joognaana waa magaalada wabxe ee gobolka galgaduud ka mid a waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka side ee soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday hiiraan iyo galgaduud qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnaa ay ka dulqaadaan raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhahaynoo ahaa inaanan xuduud lahayn meelan ugu harayn aanayna jirin nimankaas maanta waa hiiraan meel ka baxsan oon joogno galgaduud waa wabxana ku ekaamayno magaalo kasta waa tegayna wax dhibaal way geysanayaan intay sii joogaan oo dhibaata ma harayso waxyaabahaan mulaaxadaynana waxaa ka mid a inta badan dadka ku dhimanaya meeshaanan miidadkooda ku aragno soomaali maa oo ajaanib dadkeennana saas inay ku sii haayaan rabaan waa u dhimanaynaa waa dhaawacmaynaa waa daalaynaa waa soconaynaa mana niyad jabayna hal maalin ilaa aan nimankaas meesha ka saarno war badan inaleeda ma rabo cabceedda aad u kulul dadkuna meelo dhadheere ka yimideen howl adagayna ku jiraan waxaan leeyahay soomaaliyay isgarab qabsada maantay waad soo dagaalanteen qabiil qabiila usoo dirirteen waxyaaba badan idindhex yimid hogaamiye kooxeeda idindhex mid wax badan idindhex yimid intaasiba qarannimadiina wiiqi jireen waxayna gaarsiiyeen inay kuwa ajaaniba oo aan islaamnimada ku dhalan islaamnimada aan ku dhalan inay noo sheegtaan waddankaa inay noo sheegtaan halkaasiina gaarsiisa meeshaasi aanan u noqonin inaan maanta kadib isgarab qabsanno walaalo ahaano qarankeenni aan dhisanno raxmaan raxiim horta marka ugu horeysa ilaaha mahad iska leh waan ugu mahadcelinaynaa guushaan naga siiyey nimankan qawaarigta ah oo dalkeenna iyo dadkeenna ku dheelay sida horteyba aan u sheegaan nimanka odayaasha hortay hadlay waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan
وأقول كلمة ما لدوا هريسة عقلك كسر صارين أنت كلنا وقده ما انتهى حرينا وحي كرب تا أنت هان هذا صعطة يا أنت أسوأ صعطة هان ملاينا ماشان بدأ شان يتمس سنة إيه السن عدوا الشباب وقت جدوا لعي حمران كسب إحنا عنا بلدوين نمت وهير هيران الدجال حيوان خجرة وأنا ما كمر رأس كلام ده على ماي ويل لكو وضعنا قلنا بيت وين سود ويين حد أنا وأنا لص وضعنا غير جرعال وأيقون مر هراء كسي هري غير هيران وشاف كسكعلي وسكسر عدي أيقون جرب كان لص وضعنا سد عز بلود ودي سكباش عن كهان كوا صعنا كما نهرد ونا ما كان إن شاء الله إلا أي ماش أوضة بيسه وأمد أن صوغ هذاني أنت يقف سمال يبكو هايان إن أنا كهرنا جو أنصني اللي يرد مفتوى صهرتي وسوء أدنى ما كان إني لندق على ما أيون آدي أم هتسيهين ليدو دون حمر أنا ما تين أنت شلك في عن تهاي يي أنت درات برينا محار جينا اللي كسي في عنات أنتاس تتك الدجال لنا الدجال تتبون لماذا أن نقول واي رنت مركل لقاهلو وما ده كلام يلا لقال دجال ما جرى ميل السجع الشاجرة ميل السكون صوب حاجرة أيجي دجال كان يودي عن ترى بدن يمجال وين كمان له حنا ملينا أي روح كابنا كل حد جسنت أنتي أتري كبح مجال هو واحد سما كبر قبنا ثم ويلو ترى ودي أنا جوبيهنا أنا بحمي سير نقطع ولا جوا ثم أرنا مجالو يكتبون وأرك دارنا هدي علي رب السيد أبونا يران لكن نحن شقي نعلق إن أنا هدي أي تنمو يا شهر وحسك علشان وصوله ويدونا دقنا ما دي أي قبيان دي سيها يان لو ما استاق دور كون والغضول قادة هدي علي راه وحنا رجينينا وحنا رجينينا وقت تقودين وسكرنا مع الكوان ويسدد بس يدي بدورين نية حمضة أي دول لما أي قاضنا عيانه خجرته تذكر دجانا دجانه سكب حشان دجانا الغار وحال عرك قيبة أي هستان قيبة ما أرد تلاقي عيش ذي لكن ده أي قلنا ما يلا والله هستو وهل غفوح سكدها أي نجر أو كيما حتى أنت أرض أو ما أرد يعني حمر ورد أيه مالك الأيه مقالون كاس كلا رجوح رست تغني ما صح لقاضك كرماها وحال نوب لنا سكعلي نريه نقصوا اللابطة عد انتراه ده guriyeen kuma laaba kartin iska celi anaga baa aha ahato laakiin guriyeen aad ka qaxdeen dad waayeela ilmihi wixii dhamaay in duurka loo bixiyo oo duurku ku yihiin waxa aad kaga sharaf iyo qiimo badan inaad guriyeen aan ku noolaatin deganaatin cid in tiraahda ka bax aad iska celisin waa diyuusnimo in aad oo kale aan gurigaaga ka bax ku yiraahay ilmahaada iyo duurka gay aadan wax dhibo ku heystaa aanay jirin inaad ilmahaada duurka u wado oo gurigaaga ka qaxdo dadka deegaanada deegaanada waa dadkeena waa dadka aan xoreyn oo nimid meeshaan meesha aanu xoolan uma soo doonin xilna uma soo doono laba saad dadku ku warasan yihiin waxaan u nimid meesha aan ka xoreyno waqti aan haysta maadaama umada diriska ay iska xoreeyeen in kaashadaan in garabsadaan ka sugeynay kaashii garabsigu waa weli weli waa oo fadhina diyaar u lahaa anaga inaan garabkooda istaagno oo ka celinno nimanka qawaarigta oo shaadinta umada dhibaateeyay marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaali ah nimankaan aan iska bixinno waxno dhaamo ma arkayno aan iska rabsano aan iska wadcelin nimankaan waxaan rajaynayaa meeshan hadda maanta kulaylkii oraad ka jirta nimankaan in niman shaadiin iyo waxa cadeynaysa meelihii laga xoreeyay gobolkan Hiiraan markaan imaanayna xataa meelo aan lahayn roob liban daa idii shabaq u dir ma wadareen ma fiin kuwaan dhulalka aan soo marnay meelaha qaar ay u haystaan soo marnay dhulkan Hiiraan oo laga bixiyay markaan nimid ka bacdi inta hore looga baxsan ilaahay roob ku dijiyey oo barwaaqo barwaaqo markaan nimid intii aan ugu nimidna waa barwaaqo haddana kabacdi roob ku da meeshan jiilalka oo aan wax badan roob aysan ku di'in waxaan rajaynaynaa maadaama laga baxshay in ilaahay roob keeno وأنا أركض دونتين إن شاء الله هم يشيل لقوا قبطان أو ملقى رح عدين إلهي برواق وكرقة إن الشيادين يهين تصاعدين عدين يسا
marka waxaan la nahay marka iska celiya doqonimada iska daaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wadxo waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee shabaab gacanta ay ku hayeen waxaana ku dhawaad 40 kilometir ay dhacdaa ee dhanka ee bari ee degmada Ceelbuur waxaana la sii saadaalinaya durba in shabaabku aysan Ceelbuur ku dagaalamin karin mar hadii wadxo iyo deegaanadii hoos imaaday hore looga soo saaray waa maxamed ibraahim siya telefishanka caalamiga ah ee kalsan degmada wadxo gobolka Galgaduud